iyadoo laga duulayo ballanqaadyadii dhawaan uu sameeyey guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa maamulka magaalada iyo maamulka degmada Kismaayo waxa ay bilaabeen dhismaha wadooyinka waaweyn ee magaalada oo cabashooyin kala duwan ay ka keeneen gaadiidleyda adeegsata wadooyinkaasi. Mid ka mid ah iskaashatooyinka magaalada ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sii wadida dhismaha wadooyinka xarunta ku meelgaarka u ah Jubbaland ee Kismaayo. Waxaan rabaa aniga ka iskaashato ahaan horta inaan u mahadceliyo maamulka degmada Kismaayo oo bilaabay dardar cusub iyo dhismo iyo qurxintii magaalada. Ka iskaashato ahaan annaga waxaa aada noo quseeya wadooyinka. Waxaan u sheegayaa maamulka degmadeenna, annaga ka iskaashato ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno wax alla wixii nooga soo hagaaga dhismaha wadooyinka iyo qurxinta magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay sii wadi doonaan dhismaha wadooyinka muhiimka u ah magaalada oo xilligan ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ay tahay bisha kowda ee bisha koowaad 2022 sanadka cusub, qeyrkiisa Allah na siiyo insha Allah. Maanta waxaan dayactir ku samaynaynaa hadduu Ilaahay raado wadada ka baxda Qacla ee gasha ilaa iyo masaajidka Xaaj Jaamac ilaa iyo santarkii xaafadda shaqaalaha ilaa biyaha madow dayactir in lagu sameeyo. Waxaa degmada maarti gacan ka siiyey maamulka dekadda, maareeha dekadda iyo iskaashatada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidaan ay noqon doonto joogto oo ay ka noqon doonto dhammaan qeybaha kala duwan, kuwa hadda gacanta na siiyey iyo kuwa kale ee bulshada inteeda kale. Wadadan waxaa lagu qabay dhib, waxaa ku gudoomi jiray baabuurta dadka, xitaa maritaankiisa, xitaa baabuurta yaryar dhib ku ahaydo waad arkaysaan siday hadda tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka ay sidaan oo kale u fahmaan inay dalkooda dhistaan, dalkooda maaragtay wax ku darsadaan. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.